shirkada dahab shiil group oo farxad ciid la qaybsanaysa qoysaska suuriyaanka ay ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa gaarsiisay deeq lacageed qoysas dhan 25 qoys oo ka soo barakacay dalka suuriya oo dagaal adag ay ka socdaan dalkooda qoysaskan suuriyaanka qaxootiga ah ayaa durufo nololeed oo aad u liidata ay ku haysataa magaalada muqdisho iyaduna caruurtooda suuriyaanka qaarkood ay dawarsanayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho shirkada daabshiil group oo ka damqanaysa qoysaskan suuriyaanka ayaa ku beegmatay deeqda lacageed xilli ay u baahnaayeen iyadoo caruurta ay dhar ciid u iibiyeen isla markaana ay lacag kale oo dheeraad ah siiyeen markaad u kurgasho xaaladda bini'aadnimo oo ku habsatay qoysaskan suuriyaanka ayaa urkutaalo kugu noqonaysa isla markaana aad la ilmeynaysaa shirkaddii ganacsiga ugu horreysay oo gurmatay qaxootigan ayaa noqotay shirkadda daabshiil group iyadoona dabooshay baahiyaha ciidda iyo sidoo kale kuwa dheereed ah munaasabadda guddoonsiinta deeqdan lacageed ee qoysaskan suuriyaanka ayaa lagu qabtay deegaanka ay ka degan yihiin egagaarka isbitaalka banaadir ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa horumarinta ganacsiga daafiil group mudane cabdiweli maxamuud warsame oo bogaadiyay qaxootigan suuriyaanka ah wuxuuna sidoo kale u ballanqaaday inay daafshiil group ay markasti doonto caawin doonaan dadka suuriyiinta walaalaheena ee soomaaliya kusoo barakacay gaaraan magaalada muqdisho oo aan la soo gaarnay musaacadaad ku saabsan kala qayb qaadasho daafshiil group ee kala qayb qaadanayso ciidda iyo maalmaha farxadda waxay ku ciidi lahaayeen maadaama dadku qariiba dalkan ay yihiin aanan ka shaqana ka haynin dadna aan ka garanaynin ilaa dadka soomaaliyeed oo muslimiinta walaalaheeda ma ahanin shirkada daafshiil markasta waxay u taagan tahay garab istaaga iyo gacan siinta dadka taagta yaran taagta daran hadday yihiin dad soomaaliyeed iyo hadday yihiin dad kaloo muslimiin oo dalka soomaaliya kusoo qaxay ayagana waxaan u rajaynaynaa iyo annagaba in ilaahay subxaana wa tacaala duruufa iyo culeysada naga dulqaado ilaahayna maxaa subxaana wa tacaala uu wadamadeena iyo wadamadoodaba noo xasiliyo dhammaanteen jasaakumullah khayr aada umaasantiin insha allahu tacaala daafshiil group markasta waxay la jirtaa dadka soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaantood si guud si gaarna maanta waxaan ugu mahadcelinaynaa inaan shirkada daafshiil maamulkeeda iyo madaxdeeduba inay garawsadeen inay soo gaarsiiyaan deeq lacageed waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay madaxa warfaafinta Somtel Cali Cismaan isagoo sidoo kale sheegay inay mar walba garab taagnaan doonaan wax kasta oo la soo gudboonaada qoysaska naxnu nashkur afraad aljaaliya suuriya almuqiima bisoomaal wa aidan nashkur alcaa'ilaat asuuriya almuxtaaja alatii atat ilayna wa naxnu daa'iman sanushaarikuhum واليوم وزعنا مبالغ نقدية كي نشاركهم فرحة العيد ونتمنى إن شاء الله تعالى أننا استطعنا رسم فرحة العيد في وجوه أطفال الإخوة السوريين الموجودين معنا وأيضا أفراد العائلات المحتاجة وأيضا اليوم استطعنا الحمد لله أن نعيل تقريبا 25 عائلة سورية كي نرسم فرحة العيد في وجوههم وإن شاء الله يعني هذه المساعدة ما هي إلا مجرد البداية وستتوالى المساعدات التي ستقدمها لكم مجموعة دهبشيل مجموعة الشركات دهبشيل للتجارة المحدودة وأتمنى إن شاء الله تعالى أن تعذرونا واليوم آخر يوم من شهر رمضان يوم 29 أتمنى إن شاء الله تعالى أن تحققوا مرماكم وأن إن شاء الله تستخدموا هذه المبالغ سواء كانت عيدية أو المبالغ التي سوف تشترون ملابس العيد لأطفالكم إن شاء الله جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله سيدو كلي مناسبة دوحة كهذا الشيء مروة إيمان أو كهل ليسي عدك دومركا كسو بركة عي سوريا السلام عليكم يا أخواتنا بارك الله فيكم نشكر شركة دهب شين وقفت معنا وتعاونت معنا بكل سرور وبكل فرح وشاركتنا العيد الفرحة العيد وشكرا لكم يا أخواتنا وشكرا لدهب شين للشركة إن شاء الله هيك تكون افتتاحة خير عليهم يا رب جزاه الله جزاهنا الله خير وشكرا لكم يا أخي نشكر تعاونكم معنا بارك الله فيك ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay horjoogaha qoysaskan kaalmada lacageed la gaarsiiyay Master Maxamed Khalid Hussein oo u mahadceliyay Dahabshiil Group isla markaana sheegay inay tahay shirkadii ugu horeysay oo caawinaad u fidishta Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu نشكر الأخوان في شركة دابشن جزاهم الله خير على هذه المساعدات في إخوان السوريين نحن أخوة وليس لاجئين ولا أي شيء نحن أخوة إن شاء الله أتوا إلى هنا عشان يساعدوا إخوانهم السوريين وبارك الله فيهم وجزاهم الله خير ونشكر الأخ علي والمدير حق دابشن يعني
جزاكم الله خير. شركة دابشيل جروب أي نقطة شركة ديوجو الرئيس أودير نحدا قيسس كان سوريان كاو كل باتيسن مجال ده مقدسه حلا وجهها ين حالة بناء دنيم وشق غير ظروف الدقالة يده حتى قاركود سنكو هل كرين أفسو مالي قاسة ولا فالجلان بلشده انتهى ذكاله فرتون محمود أحمد شاب لطيفي مقدسه.